shaqaalaha shirkadda Albaasha runtii maanta waxa weeye maalin farxad ah in aan halka ka dhagax dhigeyno guriga haddana la tusay sifaadkiisa oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay, wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin qaarna la rajaynaya inay eriyadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay eriyadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta saldhigga u noqon doonta ee Puntland, qaybna ka qaadan doonta dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd iyadoo weli waqtigu adag yahay in ay qorshahaas ay ka dhabayeen oo ay rumeeyeen. Waana rajaynayaa insha allah Albaasha inay ku guulaysan doonto, maxaa yeelay kii hore ay dhistaa horteenna ah. Marka waan rajaynayaa kaas midka qurux badan inuu ahaan doono kan. Marka insha allah khayr badan baan idin rajaynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan maanta u taagannahay xafladdan dhagax dhigaya. xawilaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.